دولة الصومالية او مدحوينها كيها محمد عبد الله فرماجو ايا انتي جرتي دلكينا وحا صومري مرحلتو كالدوان شخوين كي عادقة هاي وزاردها خارا يا نغضي كوة كدخا خي هالكي مرهوري جوغين وزارد مالية حكومة فدرال كصومالية وإشا كوة دخالها دلك لغوه بيوه waxaase uu sii dheeraa inay shaqo ka duwan taasi ay qabanaysay taa oo mudnaan gooni ah siisay sharafta iyo sumcadda soomaalinimada dalal dhowr ah oo ka tirsan kuwa caalamka oo qaarkood ku jira ururo caalami ah ayaa soomaaliya ku lahaa lacago aan la ogeyn waxa dadka soomaaliyeed loogu qabtay balse dadaalkii dardarka ku socday ee wasaaradda maaliyadda ayaa keenay in soomaaliya xilligan ay u socoto inay ka madax bannaanaato gacan shisheeye wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka soomaaliya cabdiraxmaan ducaale beyle oo shir ka qayb galay ayaa faahfaahiyey waxyaabihii kulanka looga hadlay iyo hiigsiga fog ee soomaaliya ee santarka dhammaystirka deyn cafinta waxyaalaha laga hadlayo waxaa ka mid a dhaqaalaheennu halkuu marayo 12 bilood ee soo socda haddii ebayna gaadsiiyo ee ka bilaaba bisha labaad ee februari ilaa februarida kale haddii ilaahay idhaha oo aan markaa aada ugu dhownahay pointka la yidhaahdo completion point ee ama nuqdada dhammaystirka la yidhaahdo ilaa intaa gaadhayno maxaan qaban karnaaba ayaa meesha ku jira dakhligiinu siduu noqonayaa halkeed wax ka kordhin kartaan iyada oo la doonayo in dowladdu isku filaato oo mar wala hor la horo loo socdo waa dowladdu inay isku filaato oo waxyaalaha dibadda uga imanaya laga joojiyo innaga waan isku filaano ayaa meel walba la eegayaa sectorkaa maxaa ka iman karaa kaa kale maxaa ka iman karaa kaa kale maxaa ka iman karaa baa laga hadlayaa dabeetana heshiis baa la seexanaya iyada oo la eegayo goorta dowladdu cusub la dhisi doono ayaa la eegayo dowladda cusub madaxweynaha cusub muxuu ahaa la eegayo oo dabeetana waqtigaa laga qaadanaya marka waxaanan iminka wadnaa waxa weeyaan wax malihii waxa dhici doona haddii ilaahay yidhahdo mustaqbalka ayaa laysla eegaya marka annagoo dhammaystirnay oo documentsku ay dhan yihiin oo laysla wada falangeeyo dhinac walba laga eegay oo kharashkii iyo dakhligii laysku jaangooyey oo dhinac walba la asaskareeyey ama la qiimeeyey ayaa dabeetana aan filaynaa in dowladdu dhalato dabeetana dowladda dhalata lala falgalo oo madaxweynaha yimaada markaa lala fadhiisto oo la yidhaha waxaanaan ku heshiinee maxay kula tahay hadduu qaato isla markaaba in lageeyo markaa boolkooda abuukar cali cadaawe abuukar yare warbaahinta city waad ku mahadsan tahay daawashadaada inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena facebook ama aad subscribe dhahdo janaalkeenna youtube adigoo bartilmaameedsanaya city somali tv and radio la jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga kaa hadlaya